maamulkii bulshada degmada Yaaqshiid ayaa si gaar ah u xusay 26 Juun oo ah markii ay xoroobeen gobolada Waqooyi ee dalka. Xuska maalintan ayaa waxaa ka soo wareegtay 64 sano iyadoo munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegay lagu qabtay xarunta degmada Yaaqshiid. waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada bulshada iyo masuuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa qiimaha ay leedahay 26 Juun. kamida xubnaha maamulka degmada ayaa ka hadlay munaasabadan. Idin gudoomiye waxa sharafna oo caawa anagoo diyaar waa inaan anagoo gudaheena waajibaadkeena inaan u dabaal degno oo aan muujino shucuurteena oo aan muujino horseed u noqono degmooyin gobolka Banaadir inay caawa Yaaqshiid diyaar u tahay inay muujiso midnimada iyo Soomaaliya xurkay tahay soo dhawaada munaasabada 26 Juun ee aad iyo aad caawa aan ugu maxaboonayno. codka aan ku gafay waxaan leeyahay si wanaagsan ay noogu dhici doontaa. calankiina waa la taagi doonaa, dadka iga dambeeyana way warami doonaan. waxaan leenahay hambalyo hambalyo hambalyo. haddii aan nahay maamulka degmadana waxaan ka mahadcelinaynaa sida gogosha aan qurada badan leh loo soo camiimay oo dadka shacabkeenna ah ay diyaar ugu yihiin inay la tartamaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir oo ay tahay weliba inay waxaan jeclaalahay inay jiraan guddi qiimeyn ah oo qiimeynaya 20 degmo ee gobolka Banaadir xafladaha ka dhacaya. hadday jiri lahayd waxaan hubaa inay Yaaqshiid qaadi lahayd. ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleemaan Fargax ayaa munaasabada soo xiray isagoo sheegay in dabaaldega toddobaadka xorriyadda Yaaqshiid si weyn loogu xusayo. marka degmada Yaaqshiid hadda degmo waa ka tagtaa umalaynaa duulayrad marka degmo waa ka tagnay marka meeshaa tegeynaa la iska rabo marka duulayrad aada u maasantihiin shacabka shacabweynaha degmada Yaaqshiid sidaan usoo camiray munaasabada 26 Juun maalinta ugu horeysa isbuuca xorriyadda. aada ugu mahadsantihiin sidoo kale fanaankeena dayax asiina reer Yaaqshiid waa aada u mahadsan yahay munaasabada soo qurxiyey. fanaanka caasimadu waaya laakiin asalkiisa reer Yaaqshiid waaya. marka anagaa tirsane marka aada u mahadsan yahay munaasabada halkan ku xusan ee 26 Juun oo ugu horreysa maalmaha xorriyadda. waa xilligii gumaystihii Ingiriiska oo ku xoroobay gobollada Waqooyiga kadibna kowda Luuliyo waxaa la midoobay gobollada Koonfureed. marka xilligii gobollada Waqooyi ama ay xoroobeen waaye haddan meesha Soomaaliland loo yaqaano. aada u faraxsanahay waa u dabaaldegaynaa. haddii walaalahood ay dhaheen ayaga ma rabna anaga waa rabnaa walaalaheen waaye ma ka maaranno waa u baahannahay insha allahu tacaala wixii qaldamay shalayna in dib loo saxo oo midnimadii iyo walaaltinimada lasoo celisha rabna hadduu ilaahay ilaahdo. nimcaan muxuddiin cardoofe somali cable tv muqdisho. waafi waa application casri ah waa si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal EFC Balas, Jeb, xawaaladda Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi, isku xiraha qurba joogta iyo qaran joogta. Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.